munaasabadan iyo hayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isku soo dibariday isla markaana lagu xusayay xuska maalinta caalamiga ah ee gudniinka gabdhaha oo sanad kasta 6 Febraayo la xuso ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, uqaal marti sharaf iyo kumanaan dumar ah, saraakiilka socday, hay'adaha caalamiga ah, kuwa dawliga ah iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada. Intii munaasabaddu socotayna waxa madasha ka hadlay saraakiilka socday hay'adaha u dooda xuquuqda dumarka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isagu halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay maalintani iyo in la weeneeyo xuskeeda. Inaga ka dowlad ahaan lafteenu siyaasadii way socotaa, sharcigi waa socdaa, laakiin de koosna halkan aad bay uga gabayday, sheekhuna aad buu uga hadlay, khadrina aad bay uga hadashay. Taana waxaan leenahay dumar oo mindiyaha dhiga ila rag wax ma gudayaane hooyooyinka waxaan ku codsanaynaa in ay mataqaana arintaa qayb lixaadla ka qaataano dawladduna siyaasadeeda adkayso, dumarkuna wacyigelinta ah in hablaha guditaankeeda da aynu mataqaana tallaabada ka qaadno. Waayo abuu inta badan moogaba laga yaabaaba in muxuu ahaa nooca gabadha loo gudayay sidaa mataqaanaa de loo sameyn, laakiin waa dumarka. Marka halkaa lafteeda waxaan leeyahay nafis iyo nagaadba malaha waxa fiican dumarku inay aad isu gaadhaano fariintooda aad isu gaadho yidhaahdaan mataqaana arintaa aynu tallaabo ka qaadno. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo iyaguna dul istaagay maalintani. Runtii dee aad baa loo soo hadlay oo gudniinka fircooniga iyo mashaakil kulley waa laga soo hadlay. Intii abwaan koos ayna tiri baaba inagaga filano la wada dareemaya islaamku muxuu ka qabaa, ma xalaal baa mise waa xaraam? Inaga intay nagaga koobani waxa weeye gudniinka la yidhaa fircooni inaanu shareecada islaamka meel uu kaga yaalaa jirin oo uu yahay muxaram iyo caadaan bannaanayn. Se runtii aanu ku noqono wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku waxaan aad iyo aad ugu adkeynaynaa halwadeennada hawsha noocan qabta ogolaansho kama haystaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa loo baahan yahay qofkii hawl caafimaad qabanaya uu arkay in bulshadu u danaynayahay inuu marka hore ogolaansho haysto. Gabagabadii wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud oo munaasabadani soo afmeeray ayaa dul istaagay dhibaatada lagula kaco dumarka. Waxaan u maleynayaa maanta waa maalintii aynu xusaynay oo la doonayo inay maankeenna ku jirto maalintani. Waa maalintii gudniinka fircooniga ah ee lagu wacyigelinayay dadka in la iska daayo. Dumarka waynu loo dhalanay, waa sidii la sheegay, waynoo dhaxeen, waynu dhalay. Intaba waxaa la doonayaa inaynu ka wacyigelino oo aynu caadadaha xun aynu joojino ee Sheekh Salaamaan wuu noo sheegay wixii diinta ay nafarisa wuu noo sheegay Sheekh Salaamaan, koosna waxay noogu cabirtay oo hadalkii oo dhanba ay ku gabagabaysay gabaygeedii ay ku gabagabaysay. Intii kale ay halkan ka hadashayna si fiican bay iyaduna ay u wada dhigtay. Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.